barkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah isla markaana ay iska kaashadeen hay'adda wadaniga ah ee asal iyo sidoo kale wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd sidii aadada dhigata jaamacadaha kala duwan ee dalka loo bari lahaa dastuurka dalka xeerarka ka farcama iyo sidoo kale xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadiniintu ay ku leeyihiin dalkooda tababarkani waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland agaasimaha waaxda dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda wadaniga ah ee asal ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay madaxa tababarada ee hay'adda wadaniga ah ee asal waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada tababarkani waxaan ku baran doonaa labadan casho oo idinkuna ka soo qayb qaadan doontaan oo aan uga mahadnaqaynaa xilka culus ee wasaaraddu hayso dastuurka waxaa la moodaa wax yaroo inta meel yaroo mudmudo lagu qoro uun dadka lagu maamulo imika waan fahanay waxaan aragnaa marar badan iyadoo dadku ay qodob ay adeegsanayaan ay Facebook iyagoo ku doodaya ay soo bandhigaan ama wax ay ka cabanayaan ay soo bandhigayaan sidaasi leeg waxaan u baahanahay qof kaste oo ugu talagalay ama ay wax ka xaniban yihiin inuu xaqiisa u doodo xarqaaga kuma kasbanaysid aan ceeb aan waxa dalbanayso kuma kasbanaysid bahdilid waa waxaad xaq u leedahay laakiinse haddaad wax xaqaad u lahayn aad dalbanaysana waa in dee wax ku qabanaya jiraan intaan qof ku qabanin waa inuu sharci ku qabanayo oo damiirkaagu ku qabanayo marka insha allah waxba ku dheeran maayo wasaaradda roolkeedii weeyaan asal ahaan waxaan ka shaqaynaa oo aan kala wada shaqayn doonaa markii aanu aragnay aanu aragnay opportunity fara badan oo in meelo lacag ku jiraan aynu wasaaradda ka caawin karno wixii ay shaqadeedu u gudan lahayd waxaan u daba fadhinaa wasaaradda waa wada shaqayntii aan leenahay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka waa wasaaradaha ugu ballaaran maanta wasaaradaha Soomaaliland waan uga mahadnaqaynaa dadka jooga oo ugu horreyso agaasimaha guud iyo wasiirkii oo inaga maqanba waxaasoo dhammin waxay ku yimaadeen dadaalka iyo hamiga xukuumaddu ay ka leedahay dastuurka marka waxaan leeyahay aynu wax badan fahanno aan waxaynu xaq u leenahay inaan baranno waxa xaqna loogu leeyahay inaan baranno dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakili waxaana uu ka warramay muhiimadda ay muwaadiniinta Soomaaliland u leedahay inay bartaan dastuurka dalka iyo xeerarka ka farcama runtii aad iyo aad waan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan maanta inaanu kulankan aanu qayb ka ahaano annagoo isla kaashanayna hay'adda wadaniga asal oo runtii aan uga mahadcelinayno halka kaalinta ay ugu jiraan bulshada Soomaaliland arintan maanta halka aan u joogno aanu qaybta ka wada nahay runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo nolosha bulshada qayb weyn ka ah marka laga hadlayo xuquuqaadka qofka inagu deeqal qarankeena Soomaaliland waxaan leenahay dastuur dastuurkuna waxa weeye waa xeerka ugu sarreeya ee dalku leeyahay ee lagu maamulo ee dhammaan ay ka farcamaan xeerarka iyo qawaaniinta kale ee wadanka lagu maamulo qaybahooda kala duwan oo dhan taas oo runtii ay muhiim u aragnay marka inaan runtii wada shaqayn karno iyaga oo runtii qaybaha ka mid ah qayb ka mid ah ay tahay sidii dadka xuquuqda loo bari lahaa xuquuqda lagu leeyahay ee muwaadiniintu baran lahaayeen sidoo kale muwaadiniintuna xuquuqda iyagu ay dadkooda iyo dalkooda ku leeyahay ay baran lahaayeen taasi waxay keensatay marka inaanu yeelano wada shaqayn dhow annagoo horena u lahayn insha allah rajayn doono imikana inay sii socoto oo halka kasii socoto maanta haddaynu baranno xeerka iyo sharciga iyo xuquuqda aad leedahay adigu iyo talugu leeyahay dad maanta aad barato
runtii waxaan rajaynayaa inaan wax badan bedeli doonto oo aad naftaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga u bedeli doonto. Waxaan rajayn doonaa aan ku qaba runtii anigu aan aaminsanahay inay yihiin dad xambaari kara xuquuqaadka iyo waajibaadka iyo fahamka dastuurka iyo wadaniyadaba. Marka runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalna waan u mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo kulankan labada cisho socon doona ee la idinku sheegayo waxyaaba aanan annaga hore la noogu sheegi jirin. Haween imika waxaan ku soo biirayaa qaybta dadka waaweyn. Markii berigii aanu dhigan jirnay dugsiga sare, markii dadku noo yimaada waxaan lagu oran jiray berigii aanu sidaa ahayn, sidaa lanama oran jiray. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay idinkoo da'yara oo jaamacadaha ku jira inaad xukuumadda iyo ururada maxalligaaba ka helaysaan in la idin baro idinkoo waxba la idinkaga doonayn xuquuqaadka aasaasigeed ku leedihiin. Marka maadaama inu dastuurkii faahfaahsanayna qodobadiisi koobkooban yihiin, qodob kastaba xeerar baa ka farxamaya. Xeerarkaas waxay noqonayaan kuwa lagu shaqeeya ee asalka institutionska dowladda iyo kuwa gaarkiiba ku shaqeynaya. Marka inaad barataan waxaad xaq u leedihiin, waxaad xaq u leedihiin baa laydiin soo horeysiin. Markasta qof wuxuu jecel yahay waxa isaga dee horta uu xaq u leeyahay inuu helo. Markaasaad ogaanaysaa oo kasii dambeysaa in xaqa lagu leeyahay inaad gudato. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaalilandna waxaan ugu mahadnaqayaa inay xoojisay oo madaxweynuhu ugu horeeyo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo lanagu ballamiyey inaan qof walba Soomaaliland jooga dastuurka aanu gaarsiino. Hay-adda maxalliga ee asalna waxaan uga mahadnaqaynaa in waajibaadkii qaranka ee lanoo igmaday qayb ka mid a iyagu ay fulinayaan. Waanaanu ku garab taaganahay iyada iyo institutionska kale fulinaya waajibaadka qaran ee wasaaradda iyo madaxweynuhu u igman yihiin. Iyagu wax kastoo qabanayaan inaanu la garab taagnaano diyaar baanu nahay. Ibraan Jokar, CBI TV, Hargeysa.